وفديو هجامين يو سلطان إبراهيم عيقى إسماعيل سلطان قورو كميدا سلادين تابيشة قلبيدو قوبل كسناغ يا قلابتا سيبالارون لوغو سودوية مقالة عير قابي حروتو قوبل كسناغ هالكاسي ودوان لفيلة يوين لغو قبتو سير بيشاسي آيوهو دكاكا تشان دونان وحنا وفدي قندوليتك قلبيدا مقالة عير قابو كو سودوية وفدي كاليو هجامين يو سلطان إسماعيل نور وعيس يا قار كميدا عقاشة بيشاسي وقورينا وحا هالكاسي هاد الكاسي كلا دنبيي سلادين شيف عقلو أقون يهان إيو حبنا كلي laba wafdi oo midna ka yimid degmada midna gobolka burco marka waxaanu wafdiga ku soo dhaweeyayna caleemo qoyan oo wato sultan ibraahin ege qor wafdiga kalena waxa wata iyo nabadoonadiisa iyo wafdigiisa ismaaciil nuur wacays oo isna leh sultan qudde nana sta war dheere soo dhawaada waxaanu wadnaa shirki ciida yoonis aanu gogoshiisa dhignay degmada sanaagama gobolka degmadii aanu dhignay oo gogoshii taal baanu ku soo dhoweynaa waxaanu leenahay soo dhowaada waftida soconaysay ee u soconaysay ee in badan u soo taraagtay shirka iyo hawsha qabanqaabada shirka iyo u soo taraagtay beesha waxqabadkeeda iyo howlaheeda u soo taraagtay baanu soo dhoweynaynaa aad kal iyo laab baanu ku soo dhoweynaynaa ka soo kacitimay Hargeysa Burco oo ah raggii shirka iyo abaabulkiisa iyo buduggiisa ku lahaa ciilaankiisii shanaad shan iyo labaatankeedii 2017-kii raggaas oo maanta noogu yimi iyagoo wafdi ah noogu yimi gobolka ama degmada Sanaag waxaanu leenahay wafdiga uu hoggaaminayo Sultan Ibrahim iyo raggii markii hore ka shaqeynaya shirka keenay Saciid Daahir Barre Khadar Cilmi waxaanu idin leenahay dhammaantiinba iyo inta la socotayba soo dhowaada raggii xurbaxaya oo ahaa aanu halka ku soo dhoweynaynaa oo uu hoggaaminayo Sultan Ibrahim Ciga Ismaaciil iyo ragga kale ee waftiga ah ee la socda ayaanu halka ku soo dhoweynaynaa ceel la dhaable soo dhawaada ayaanu dileenahay soo dhawaada gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay Sultan Ibrahim Ciga Ismaaciil Sultan Qoor iyo Saciid Daahir Barre oo afayeenka shirka beeshaasi dhawaan ku qabsan doonto degmada Ciri Gabo waxana ay u mahad celiyeen xubnihii iyo dadweynihii soo dhawayntooda ka qayb qaatay aad iyo aad waxaanu ugu faraxsanahay annagoo soo gaarnay gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ciri Gabo oo u nimid dadkaygii inayna soo dhaweeyaan waayeelkii iyo waxgaradkii beesha tan aanu ka soconno weliba qaybtii gogoldhiga samaysay waxaan u mahadnaqaynaa beesha aan hore u soo sheegnay hormudka ka yahay Sultan Ismaaciil ee runtii si lama filaan axana filayn soo dhaweynaana filayn aad iyo aad u ballaadhan oo qurux badan na soo dhaweysay socdaalkaygu daahran yahay inaan u mahad celinno walaalahayaga belweynta biciida qaybta ka mid ah ee degta degmadan Ciri Gabo iyo nawaaxigeeda gogosha ay u dhigeen biciida weyne kaas oo ah mid taariikhi ah la ilaawi karin inaan uga mahad celinno runtiina guusha mahad celinta aanu noqono biciida inta ugu horeysay uga mahad celisa arrinta insha Allah bidnillaahi kariim waxaan si aan baqaadi doonaa wixii qabya ka ah shirka annaka u daba fadhiisan doonaa dhaqanka annagu waa ogeydeenoo daharaan ugu dhawaaqnay maxaan ku raadahay biciida gogoshiisa inaan dhigno gobolka Sanaag ragga jooga biciidana waa nagu raaceen gogoshii unbaanu wadnaa sidii maaragtay maxaan ku raadahay gogoshaas u qabsoomi lahayd iyo meeshay ku qabsoomi lahayd arrinteeda aanu wadnaayo u soconaa waana inoo hirgeli doontaa fadliga Ilaahay iyadoo aan ceebi ku jirin oo cidna lagu maagan cidna lagu xagxageynaynin beesha inay danteeda ka tashato dee beesha dana badan bay leedahayo ma odhanayno taa iyo taa iyo taasoo dee malaayiin danood baa ummaduba leedahayo taa ummadda kaleba ay leedahay baan anaguna maaragtay doonaynaa inaan ka tashanno xaashaa lillaahi waxa weeye si fiican oo sharaf leh oo qiimo leh ayaa noo soo dhaweyseen waa idinka mahadnicilinaynaa intaasi kadibna waxaa wafdida loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ciri Gabo iyadoo la geeyey hoygii ay ka degi lahaayeen magaaladaasi Cabdiraxmaan Axmed Isir Star TV magaalada Ciri Gabo.